inka badan 100 maxbuus oo laga keenay waddanka Itoobiya ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxbuustan oo tiradoodu gaareysa 114 maxbuus ayaa laga keenay waddanka Itoobiya oo dhawaan rais wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu kala soo hadlay Itoobiya inay dadkaasi dib ugu soo celiso Soomaaliya. Maxbuustan ayaa la sheegay inay ku jireen qaar dambiyo culus ah isla markaana qaarkood ay xirnaayeen 20 sano. Waxaana soo dejinta maxbuusta kadib halkaasi saxaafadda kula hadlay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya waddanka Itoobiya iyo safiirka waddanka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya. Maxbuustan maanta halkan magaalada Muqdisho ka soo degay airport-ka caalamiga ah waa maxbuus Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Tiradoodan waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed ilaahay mahadii waxaa keenay soo dhawaashaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo ay geliyeen juhdi farabadan madaxda Soomaaliyeed si xiriirka uu u gaaro dhab uu taaba qaado, lagana wada hadlay in uu ahaa dadka maxaabiista oo meesha karnaa la soo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa marka hore mahad ilaahay baas kale dowladdeena Soomaaliyeed oo gelisay waqti iyo wax walbaba gelisay in arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kale uga mahadcelinaynaa dowladda Itoobiya iyo madaxdeeda, gaar ahaan waxaan uga mahadcelinaynaa xafiisyadeeda oo dhan, ha noqoto xafiiska ra-iisul wasaaraha, ha noqdo xafiiska arrimaha dibadda. Waxaa kaloo si gaar uga mahadcelinaynaa maamulka dowladda, ismaamulka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Sidaad madaxbannaan, dadkani waa dad Soomaaliyeed shalayna waxaa waaye iyagoo sharci-darrada ka lahayd dalka ayaa ahayd, may istaagayeen dadkan iyagoo wajiyo badan ku socda. Si kastaba ha ahaatee, annagoo fiirinayna xiriirka wanaagsan labada dal, annagoo oo fiirinayna mataqaantaa qiimeynay codsiga madaxda Soomaaliyeed iyo wanaagga aan la doonayna xiriirka labada dal inuu mataqaantaa wanaagsanaada, ayay ahayd dareen walaaltinimo iyadoona qaaday inay arrintan ay sidan ku dhacdo. Waa arrin bilowgeeda, dadkuna dad waxaa waaye daris ah oo su-aal oo mataqaantaa berrin ay galahayaan, maalinba ay galahayaan. Marka in arrintu ay noqoto arrin aad loo gunguniyay maa, laakiin annaga waxay naga tahay gesture walaaltinimo. Marka waxaan aaminsanahay ama aan dareensanahay in dhanka Soomaalidana ay dareemi doonaan dhawaanshahaasi, arrintaasi abuuri doonto. Faadma Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.